kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media. Fadlan haddii aan ku cusubtaa subscribe saar kombeelka furudaa wararkii ugu dambeeyey. Waa subaxnimo axada, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo, fadlan nala joog. Xog xasaasi ah qaabkii loo riday iyo raggii ka wada shaqeeyey ra-iisul wasaare Khayr ayaa soo baxay, qoorqoor ayaa ka mid ahaa iyo rag kale oo culus. Hase ahaatee waa lagu goobtay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Qaabkii ayuu qoorqoor u shirqoolay Khayre yaa dejiyey qorshaha khiyaanadii ka dhacday dhuusamareeb iyo xilka qaadistii 7 daqiiqo ee ra-iisul wasaare Khayre. Intii u dhexaysay 1-5 bisha Luulyo waxaa ka dhashay dalka Soomaaliya qorshe siyaasadeed oo aad looga soo shaqeeyey, kaas oo sababay in Xasan Cali Khayre uu ku waayo kursigiisii ra-iisul wasaarenimada dalka, isla markaasina si karaamad darro ahi loo bahdilay isaga iyo saaxiibadiis iyo beesha uu kasoo jeeday. Si kastaba ha ahaatee, siyaasadda saaxiib joogta ah ma lahayn, raggii isku halaynayay ayaa dhabarjabiyey isla markaasina kursi ka tuuray. Hase ahaatee, dhowr qodob ayaa uu kala qaaday inaa safarkii hore ee ra-iisul wasaare Khayre oo ku tagay dalkaasi Qatar ee Dooxa. Intii Xasan Cali Khayre uu safarkiisii ku maqnaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar 27 bisha Juun ilaa 5 bisha Julaay, waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo gaar ahi oo u dhexeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Mursal iyo Muudey iyo Farmaajo oo ay garab taagan yihiin saaxiibadiisa gaarka ah ee xildhibaanada. Kulamadaasi ayaa nuxurkooda ahaa in Khayre lagu qanciyo in uu ka tanaasulo hamigiisa ah in uu madaxweyne Farmaajo kula tartamo doorashada dalka kursiga, isla markaasina uu ogolaado in dowladda Farmaajo hesho waqti kororsi iyada oo laga wada shaqeynayo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ahi oo ay tahay hamiga madaxweyne Farmaajo. Kulamadaasi ayaa waxaa lagu go'aamiyey in Xasan Cali Khayre loo bandhigo qorshaha Farmaajo iyo guddoonka baarlamaanka haddii uu diidana lagu qasbo inuu iscasilo, haddii uu taladaas diidana la bilaabo qorshihii baarlamaanka ku ceyrin lahaa Xasan Cali Khayre wayna dhacdo. Ugu dambeyntii, kulamadii Khayre iyo guddoomiye Cabdiweli Muudey intii u dhexaysay bishii Juulaay 6-9 waxaa kulamo dhexdhexaadin ahi sameeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Muudey, kaasoo u kala dab qaadayay Farmaajo iyo Khayre isaga oo isku day in uu ku qanciyo Khayre uu ku shaqeeyo rabitaanka madaxweyne Farmaajo, isla markaasina uu ka tanaasulo fikirkiisa ah in uu dalka qaato doorasho dadban, isla markaasina iminka aan la qaban karin doorasho qof iyo cod ahi, laguna yiri Khayre waa inaad ku taageertaa madaxweyne Farmaajo sida uu damacsan yahay. Iyada oo wada hadalkaasi socdaan, ayaa bishii Julaay 9-kii waxa uu Xasan Cali Khayre ka sheegay shirkiisii golaha wasiirada in uu dalka aadayo doorasho waqtigeeda lagu qaban doono doorashadaasi. Arrintaasi ayaa waxa ay ku noqotay yaab iyo ama kaag labada mas-uul ee Mursal iyo Muudey oo rumaysnaa in Khayre uu ka tanaasulayo fikirkiisa doorashada, isla markaasina uu garab soo istaagayo madaxweyne Farmaajo. Hase ahaatee, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ummadda Soomaaliyeed garab istaagayay ama la qiyaano diidanaa ayaa waxa uu yiri doorasho waqtigeeda waa ay ku dhacaysaa, isla markaasina hadalladii uu la galay ama shirarkii uu la galay Muudey iyo Mursal oo halkaasi kaga baxay, isla markaasina qorshihiisa halkaasi uu ka cadeeyey, sidaa ayay ku xanaaqeen Farmaajo, Muudey iyo Mursal. Si kastaba ha ahaatee, Khayre iyo xiriirkiisii qarsoonaa ee madasha xisbiyada qaran dhowr isbuuc ka hor inta uusan u safrin dalkaasi Qatar, Xasan Cali Khayre waxa uu xiriir hoose la furay qaar ka mid ah hoggaanka madasha xisbiyada qaran. Wadahadalladaasi ayaa nuxurkooda ahaa in labada dhinac ka shaqeeyaan in dalka doorasho ka dhacdo, isla markaasina si wadajir ahi loo taageero shirka laga yaabo inay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Farmaajo oo maqlay wadahadalkaasi ayaa waxa sii galay dareen ah in Xasan Cali Khayre uu doonayo inuu uga baxo ballamo uu horey ula galay. Farmaajo oo ka duulaya dareenkaasi ayaa waxa go'aansaday in la bilaabo abaabulka qorshaha lagu ceyrin lahaa Xasan Khayre. Mas-uuliyadda arrintaasina waxaa la wareegay Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Axmed Qoorqoor, isla markaasina dabin xooggan u dhigay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Si kastaba ha ahaatee, qaybo kale ayaan kusoo tabinaynaa qaabka sida rasmiga ah xilka loogu qaaday raggii u tashtay, raggii arrintaasi fuliyey iyo saaxiibadii oo ku tashanayay oo dhabar jibiyey Khayre. Dhinaca kale, caynta oo shaaciyey hal arrin oo horseed u ah xiisadda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, waxaa sanadihii u dambeeyey si weyn usoo noqonayay xiisadaha siyaasadeed ee dalka, taas oo maalmihii u dambeysay ay marayay meel xasaasi ah kadib markii si lama filaan ahi daaqadda loogu tuuray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Xiisadda siyaasadeed ee dalka ayaa xilligaani maraysa meeshii u sarreysay kadib markii madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii Khayre ay isku mari waayeen arrimaha doorashooyinka, taas oo keentay in madaxweynuhu uu gebi ahaanba ka takhalluso. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa ka hor yimid qorshihii filla Soomaaliya muddo kororsiga ahi oo la rumaysan yahay inuu dalka u horseedi karo qalalaase siyaasadeed iyo xaalad amni darro oo kasoo kabasho lahayn ee dalka ku dhacda. Wasiirkii hore qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynta oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in khilaafaadka siyaasiga ah
iyo xiisadda ka dhashaba ay soo jiitamaysay 8 sano ka hor Cabdiraxmaan Ceynta ayaa xiisadda siyaasadeed ee ka dhex abuurantay dowladda federaalka ku tilmaamay mid uu horseed u yahay dastuurka qabyo qoraalka ahi oo la ansixiyey maanta oo kale ayuu yiri 8 sano ka hor 1-da bishii 8-daad 2012. dastuurka qabyo qoraalka dalka ayaa xilligaasi si rasmi ah loo dhammaystirin kadib 8 sano, taas oo uu nasiib darro ku tilmaamay maadaama aan si dhab ahi looga howlgalin dhammaystirka dastuurkaasi oo kaalin mugleh ka qaadan lahaa deminta xiisadda siyaasada iyo ismariwaaga, ayuu yiri siyaasiga Ceynte. Madaxweyne Farmaajo oo farta ugu yeeraya maamul goboleedyada madaxdooda kuwa oo asiga kursiga ku fadhiisay, si kastaba ha ahaatee qoorqoor ayaa horey u jooga magaalada Muqdisho, iminkana waxaa kasoo degay magaalada Muqdisho lafta gareen. Hase ahaatee waxa uu ismarnaba aan xamar imaanin ama uusan u yeeri karin 3 maamul goboleed oo sida weyn ugu soo horjeeday, waa Axmed Madoobe iyo Dani iyo Waare oo markii dambe xirgahaga goostay filla Soomaaliya isla markaasna kana soo horjeestay. Ujeedka ka dambeysa safarka lafta garan iyo magaalada Muqdisho oo si weyn loogu soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta garan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa kusoo dhaweeyey garoonka Aadan Cabdi ee Muqdisho, waxaana uu ku biiri doonaa ololaha ka socda Muqdisho ee xilka ra-iisul wasaarenimada Soomaaliya lagu rabaadi goobay, isla markaasna la tashadkiisa oo halkaas madaxweyne Farmaajo sii doono. Madaxweyne lafta gareen oo ka mid ahaa madaxda maamul goboleedyada ee sida weyn uga hor imaaday maalin dhaweed shirkii ka dhacay qorshaha dowladda ee muddo kororsiga iyo in dalka laga qabto lama laga diiwaangeliyo doorasho qof iyo cod ahi ayaa la rumaysan yahay inuu Muqdisho u imaaday sidii loo qaban lahaa doorasho waqtigeeda ku dhacdo, islamarkaasna madaxweyne Farmaajo wada tashi aad u xoogan ay wada leeyihiin. Sidoo kale lafta gareen ayaa lagu wadaa in uu kala hadlo dowladda Soomaaliya gurmadka shacabka ku dhibaataysan degmada Afgooye oo dhibaato xoogan halkaasi soo gaartay. Madaxda maamul goboleedyada ayaa si isku mid ahi shirkii dhuusamareeb uga sheegay inaan la aqbali doonin dib u dhac ku yimaada doorashada dalka. Safarka uu Muqdisho ku imaaday lafta gareen ayaa kusoo aadaya xilli uu isna Muqdisho ku sugan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari qoorqoor oo la sheegay inuu xusul duub ugu jiro sidii xilka ra-iisul wasaarenimo loo siin lahaa shaqsi kasoo jeeda beesha habagida islamarkaasina la jaanqaadi kara madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxda filla Soomaaliya, taas oo loogu dan leeyahay ra-iisul wasaare noqon doono mid la hogaamiya islamarkaasina wixii la amro oo keliya faraya. Filla Soomaaliya ayaa waddo dadaallo ay ku doonayso inay ku kala jabiso madaxda maamul goboleedyada ee isku mowqifka ka noqday doorashada waqti dhowaan loo ballansan yahay wejiga 3-aad ee shirka dhuusamareeb, islamarkaasna la doonayo inay waxwalba halkaas ka soo baxaan. Dhinaca kale, duqdii magaalada Beledweyne oo xilka qaadis lagu sameeyey Safiye Xasan Sheikh Cali ayaa xilka qaadis lagu sameeyey islamarkaasina haweeney kale loo magacaabay. Waa markii ugu horreysa taariikhda oo duq magaalo laga dhigay qof dumar ahi ee ka dhacday magaalada Beledweyne ee Hirshabeelle, isla markaasina iminka ayaa laga qaaday haweeneydii Safiyo, markana loo magacaabay haweeney kale. Wareegta kasoo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadli ayaa waxaa xilkii looga qaaday duqda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Safiyo Xasan Sheikh Cali. Sababta xilka looga qaaday Safiyo ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay baahi loo qabo dardargelinta howlaha magaalada Beledweyne. Sidoo kale, isla wareegtadani ayaa waxaa xilkaasi loogu magacaabay Nadar Tabaax Maalin oo la amray inay si degdeg ah xilka ula wareegto isla markaasina ka howlgasho halkaasi. Waxaa sidoo kale la faray dhammaan hay-adaha amniga iyo shacabka inay la shaqeeyaan Nadar si uu u gudato waajibaadkeeda shaqo ee loo igmaday. Safiyo Macalin Xasan oo xafiiska joogtay muddo sanad iyo bilooyin ahi ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay taariikhda ee noqota duqa magaalada ama degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, weli hore uma dhicin qof dumar ahi oo magaalo ama degmo ka noqoto duqa magaalada. Dhinaca kale, qoorqoor oo magacaabay xubnaha Galmudug ku matalaya guddiga farsamo ee shirka soo socda Galmudug, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari qoorqoor ayaa magacaabay asigoo xamar ku sugan xubnaha maamulkiisa ku matali doona guddiga farsamo ee ka kala socda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee kasoo tala bixinaya hannaanka doorashooyinka dalka. Xubnaha Galmudug ku matali doona ee uu magacaabay qoorqoor ayaa kala ah Cabdi Maxamed Jaamac Cabdi Waayeel iyo Kamaal Daahir Xasan Guutaale oo horey isku soo sharaxay xilka Galmudug. Horey waxaa sidoo kale xubnaha matali doona u soo magacaabay Budlaan Jubbaland Hirshabeelle dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa u matali doona Saalax Axmed Jaamac wasiirka dastuurka Cabdi Cali Raage oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha, Cabdi Sheegow Sagaar oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo Cabdiraxmaan
معاويه شيخ ابراهيم او كترسن حفيز كرئيس الوزراء دعي مامولك قبل كبنادر ايا وحا متلي دونا سهره علي حسن داتوش يو عبد القادر محي الدين احمد ضلحه مدحوينها بدلان سعيد عبد الله الدني ايام مقعابي ان مامولكي ساي قدقاس كومتلي دونا محمد عبد الرحمن دبنعد وزير كارمها قدها فدرالك ايو ديمقراطيه دا يسيدو كلي عبد ولي علي عبد الله اقاسيما كوحيقين كقود اي مدحتويدة دولة بدلان مدحوينها جبلان احمد مدوبي ايا اسنا مقعابي ان جبلان اي قدقاس كومتلان حرس الجامع قاني وزير كدولة مدحتويدة ايو حمسة عبد بر قدوميها قدقا مدح برنان اي حدودها يدورشوين كجبلان مدحوينها هرشبيل محمد عبد واري ايا مقعابي ان اي قدقاس كومتلان محمد علي عادل وزير كارمها قدها اي الدولة هوسة ايو عبد المحمد فارح مكران مدح حفيز كأمنيق الدولة هرشبيل